iyadoo buu hoolo uu ka socday in muddaa mashruuc weyn oo loo dhisayo caruurta agoomaha oo la doonayo in caruurta agoomaha lagu xanaaneeyo mashruucaasi ayaa mashruucaasi iminka meesha uu marayo waxaa ka warbixiyey xaaji cabdinuur maxamuud oo muuse oo isagu gacanta ku haya mashruuca loo dhisayo caruurtani agoomaha sidoo kalena cabdinuur waxa uu fariin u diray hay-adaha islaamiga meel kasta oo ay joogeen in mashruucani ay kasoo qayb qaataan waana kan xaaji cabdinuur maxamuud oo muuse isagu arrimahaasi nooga waramaya waxaad warbixin naga siisaa halka wax idiin marayaan bismillaahi raxmaani raxiim اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم سيدا عاد او عرفته لاشا مشروع مريو وحلوبا لي دوتا دوكا تدك اسلامكا اشخاص محسنين تا هي وناكسن وحانو شيء يا تدك اسلامكا تدك وناكسن يا محسنين تا عد دولي سينا خير رب حلو مشروعا ومشروع وينه oo hadda hoostiisii ay u baahan tahay cagdhig iyo salaax sideed qoor sideed galaas oo mid waliba yahay sideed mitir galaas caadiya yaa hoos diyaar ku ah daaqadihii iyo albaabadiiba ku jiraan waxaan doonaynaa inaanu salaaxno cagna dhigno suuliyaasha iyo jikadan oo haafhaafana u hagaajinno kor oo aanu laba mitir wareejinay waxaan doonaynaa hawsha inaanu halkaa ku dayno kore tan inaanu dhaqagelinno 300 oo agoon inaan soo xiraynaan doonaynaa haddii allah idmo 300 oo agoon yaan hadda inaan soo xirayna doonaynaa u baahannahay dadka islaamka ah u sheegaynaa aadaha islaamka ah aadaha islaamka ah iyo muxsiniinta wanaagsan waxaan u sheegaynaa inaanu u baahannahay hawl degdega mucaawano degdega lacagta intani ku kacayso intani hadda mashruuca lagu fulin karo macal caruurta gogasheeda ilaa 30 weeye ilaa 30 inay wax nala qabato halkaasaanu hawsha u sheegaynaa caruurtii waanu xereynaynaa 30 oo dollar baan u baahannahay ciddii hay-addii kun bixisa hay-addii $100 bixisa qofkii $100 bixiya intaba waa u baahan nahay.